kala fadhigii 7-aad ee golaha shanaad ee baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaana kala fadhigani ka soo qayb galay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa xarimaha xisbiga ee xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreyna markii la hubiyey in kooranka kala fadhigu uu buuxo ayaa waxaa si rasmi ah u furay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isagoo oona golaha soo hordhigay ajandayaal ay ka mid ahaayeen ansixinta warbixinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee miisaaniyadka 2010-kii, ansixinta miisaaniyadda 2011-ka, ansixinta warbixinta maxkamadda guud, iyo ansixinta warbixinta hanti dhowrka guud. Ajandiga wuxuu ahaa warbixinta 1-sanadeed oo baarlamaanka oo qabadkeenni midda labaad warbixinta xukuumadda oo sanad 2010-ka oo qabadkeenni. Ajenda saddexaad budget ansixinta waay budget waxaan ku rahaa sanadeed 2011 tan kale maxkamad guud reportki antinoorkana waa sanadeed 5 aan leenaa kaniganta inteena taageersan dejiya intii diidan intii kaamustay waadma santi. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo sheegay in warbixinta waxqabadka dana miisaaniyadka 2010-ka ay ku sargoon tahay fulinta qorshayaasha horumarineed, nabadgelyo, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka, dhismaha dhaqaalaha, kobcinta wax soo saarka beeraha, taabagelinta dhanka isu socodka jidadka, isagoo sheegay inay xildhibaanadu ka doonaan warbixintani. Ajendaha koowaad anoo ku duulaya soo dhigidda waxqabadkii xukuumadda waxa weeyaan sanad miisaaniyadka 2010-ka ayaa soo dhigay ilaa oo waxa weeyaan waxqabadkii laga qabtay dhanka horumarka, gaar ahaan waxa weeyaan inagoo ka duulayna qorshihii aan dhiganay iyo yoolkii iyo waxa weeyaan ujeedooyinkii aan lahayn, gaar ahaan xilligii aan soo dhaafnay ee sanadkan fulintii siday ahayd, maxaa noo qabsoomay, maxaan qabsoomin, kuwa aan qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen, sababtu maxay tahay, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii lala kulmay, sidii lagaga baxay ama xalalkii laga gaaray, arrimaha noocaas oo dhammaan waxaan ku rahay soo dhigayna. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka hadlay guud ahaan guulaha horumarineed ee ka socda dalka, waxaana uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sheegay in qorshaha cusub ee uu wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ee ku salaysan iscafiska iyo iscaceylka ay ka deegaan ahaan ka dhaqangelinayaan dhankooda. Maanta waxa weeyaan waxay ku beegan tahay maalintii waxa weeyaan boqolaad ee Dr. Abi uu xilka hayay weeyaan ra-iisul dalka Dr. Abi Axmed, boqolkaa cisho uu joogay ra-iisul wasaaruhu waxqabadkii uu qabtay innaga waxay naga aadanaa iyo qaabka ayaa soo dhigay. Waxa weeyaan ra-iisul dalka Dr. Abi Axmed qorshaha uu waxa weeyaan soo dhigay ee ka duwan waxa weeyaan nidaamkii hore ama qaabkii hore loo shaqeynayay waxaala ka gadisan weeyaan runtii natiijooyinkeena. Anaga haddaba qorshihiisa koowaad ee ah iscafis, in la iscafiyo. Qorshaha koowaad ee waxa weeye uu soo dhigay waxa weeyaan wax wanaagsan waa la soo qabtay, sidaasoo kalena waxbaa maxaa ku raa la khalday, ha la iscafiyo oo waxa weeyaan ha la isku dulqaato, jacayl ha la keeno, wixii hore iyo dhibkii hore aan cafina beej cusub aan furana waa qorshihiisa koowaad ra-iisul wasaare, halkaa isagoo ka duulaya yacni nac isnacayb iyo waxa weeyaan qoomiyada qoomiyad qoomiyad inay nacdo, shaqsi inuu shaqsi naco, in dhibaatooyin noocaa la sameeyo waxa weeyaan horumar laguma gaarayo. Haddaba taa qorshaha ra-iisul wasaaraha ee waxa weeyaan aan aaminsannahay inuu keenayo horumar, nabadgelyo, maamul suban oo degdega welibana oo degdega markaan eegno go-aan qaadashadiisa koonfurigiisa iyo wanaagga ku jira, anagoo ka duuleyna ka deegaan ahaan isbedelka oo ra-iisul waxa weeye wado shirkii ku dida fulintan shalay galay waxaan iskula qaadanay inuu yahay mid wax u qabanaya ummadda dalka iyo ka deegaankaba gaar ahaan, isla markaana
dhanka waxa naga aadin fulintiisa qorshaha boqolkiyo boqol iyadoon hagraasho ku jirin inaan siday tahay aan u fulinayno ayaan gudufulahaan iskula qaadanay haddaan soo qaato haddaba annagoo waxa weeyaan ka duulayna taa maxaan qabanay weeyaan waxaan qabanay koow is-cafiska in waxa weeyaan wixii wanaagsanaa ee lasoo qabtay dhanka horumarka nabadgelyada oo mucaarad iyo muxaafad nabadiid iyo nabadoonba uu makhraati ka yahay deegaanka soomaalida etoobiya wuxuu lasoo qabtay ee wanaagsanaa ee horumarka leh ee waxa weeyaan kobaca dhaqaalaha leh ee nabadgelyada leh ee waxa weeyaan kufaanida etoobiyanimada leh ee waxa weeyaan isjacaylka leh ee soo qabanay isagoo siisa tahay haddana marka wax la qabanayo shaqo khalad la-aan lama qabto waxa weeyaan waxaan samaynaynaa wixii wanaagsanaa ee aan soo qabanay waan sii wadaynaa khaladkii aan galay ee inaga dhacay waxa weeyaan waan saxaynaa ciddii annaga nagu khaldantayna waan cafiyeynaa taas wey madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa sidoo kale sheegay in go-aanadii baarlamaanka dalku oon alif ay kaga saareen liiska argixisada ay ka deegaanhaan ee eed u soo dhoweynayaan xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida etoobiyana ee cafisay dhammaanba maxaabiistii oon alif ku eedaysnaa maantana aysan jirin cid u xidhan oon alif madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa waxa uu oon alif ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qorshaha is-cafiska iyo isjacaylka ee guud ahaan ururada kala duwan ee dalka ay ka faa'iidaysteen qorshaha ra-iisul wasaaraha ee ku salaysan wanaagga ee ku salaysan is-cafiska ee ku salaysan waxa weeyaan wada noolaashaha is-jacaylka qoomiyadaha iyo dhammaan waxa weeyaan shacabka etoobiya annagoo taa ka duulaynaa waxaan isla qaadanay koow xabsiga dadka ku xidhan in aan cafino oo aan waxa weye maxaabiista cafino yaan isla qaadanay waa qodob maxaabiistii markaa saddex qaybood baa loo kala dembi culus dembi fudud iyo ururo maxaan ku rahaayeen nabadiida ururka waxa weeye maxaan ku rahaayeen oo inalaf oo kale xidhan maxaabiistii baan isla qiibay yaan isla qaadnay totally waxaan annagoo ka duulaynaa go-aankii ra-iisul wasaaraha ama baarlamanku dalka etoobiya oo ansixiyey ee uu kaga saaray waxa weeyaan ururka oo inalaf kaga saaray argagaxnimada annagoo kaa waxa weeyaan siday tahay u qaadanayna iyagana ugu baaqayna in wanaaggaa loo muujiyey ay ka faa'iidaystaan oo nabadda ku soo dhowaadaan annagoo iyagana ugu baaqayna annaguna kaa si aan u xaqiijina inaan qaadanay dhammaan dadkii ku xidhnaa ururka oo ayn laf u xidhnaa oo dhan oodaan ka qaadnay waana sii daynay waana cadaynay saacaddan aan idinla hadlayo hal nin oo onlf ahaan u xidhan ma jiro madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ay qorsheynayso in dhammaanba jeelasha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya la xidho miisaaniyaddii ku baxaysana loo isticmaalo dhanka horumarka waxaa kale oo aan qorshahaan ku darsanay fulinteedana aan hirgelin doonaa haddii ilaah yidhaaho in xabsiyada aan u bedelo xarumo horumarineed tusaale ahaan xabsiga oo kale waxba iskuul loo bedelo masaajid loo bedelo xero caafimaad loo bedelo waxaa kaloo isla qaadanay miisaaniyadda maxaabiista nagaga baxaysay qofka saddexdiisa cunto iyo dawadiisa iyo kharashka ku baxaya leyrka biyaha kuwaas inaan u adeegsano dhanka horumarka oo aan usoo iibsano waxa weeye kusoo iibsano dawo guryana ku dhisano oo dhanka horumar isag iskuul lagu dhiso waa maxaabiista lacagta ka baxaysa taana maxaan ku rahay waan isla qaadanay waana maxaan ku rahay oo waxaan fulinayna weeyaan marka waxaan caddaynaynaa in nidaamkan uu waxa weeyaan cusub ee wasaaruhu keenay qorshihiisa inuu yahay mid aan aaminsanna inuu yahay mid dalkan anfici deegaankan anfacaya madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa tilmaamay in guul weyn ay u tahay shacabweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya iyo kuwa dalka etoobiyaba soo saarista shidaalka deegaanku hodanka ku yahay kaasi oo ku darsamaya dhaqaalaha dalka sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya doctor abiy axmed wax qaladkeenna waxaa ka mid a inaan ku guulaysanay ay xukuumaddan intay joogtay ay ku guulaysato ilaahayna sabab uga dhigo in waxa weeyaan shidaalkii lalahaa
shidaalkii la lahaa ee waxa weeyaan boqol sano sheeko ah inaan ku guuleysano maantana waxa weeyaan bilaabay in waxa weeyaan la galo oo dakhligu horeeyay uu bilaabay inuu ka soo galo ma aha kaliya waa la qoday dakhligu horeeyay inuu soo xaradaa bilaabatay in la iibiyo oo ganacsi galaa bilaabatay waa maxaan ku raayay waa la soo saaray kaliyaba taasna waxaan dhihi karaa xukuumado badan baa dalka ka soo jiray deegaankeenana xukuumado badan baa isku soo bedelay inuu ilaahay xukuumadan ka dhigay tii waxa weeyaan uu sabab uga dhigay inay shidaalka bilowdo ilaa soo saarkeedana bilowgeedii ilaa xarakad jirkeediina taana waxaan leeyahay waxaan waa hibada ilaahay na siiyo ilaahay nagula mahadcelina taana waa hibada ilaahay na siiyey waa wanaag ilaahay na sii weeyaan haddaan tusaale soo qaato 2013 ayaa heshiiska la galay bishii November ayaa la galay kadib markii heshiiska la galay 2014 ayay yimaadeen July 14 ayay yimaadeen kale oon ku wareejinay goobaha ka baaritaanka sameynaya waxay bilaabeen ceelkii ugu horreysay in waxa weeye dhulka la duleeliyo ama qodistii riiga lagu bilaabo waxay ahayd 2016 ayaa ahayd marka kaamarkii la gaadhay waxaa lagu guuleystay ama xariga laga jaray 18 June 2018 waxaa weeye 2019 tirsigeeda ayaa ahayd waa markii la soo saaray ee la isticmaalay shidaalka weyn ee aan jiirganada ku soo qaadanay ee waxa weeye maanta warshadaha dalka ay ku shaqeynayaan saacadan ay ku shaqeynayaan warshadaha dalka marka taasna waxaa leeyahay wax ilaahay mahadiyo weyn madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa cadeeyay inay dhamaatay xilligii been iska sheega iyo propagandada cid fadhidana aan loo joojin doonin iscafiska iyo iscaalkana uu sii socon doono midnimada shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiyaana ay sii adkaan doonto qorshaha wasaaraha ee cusub ee sideen u aragnaa waxaanu aragnaa boqolkiiba boqol inuu yahay mid dalkana dan u ah shacabkana dan u ah koox dan u ah shakhsiyana dan u ah ayaan aragnaa taa markaa hore waan u sheegnay xafaar isagu wixiisu waa xafaar xafaar waa xafaar xafaar siyaasad kale ma yeelanayo oo inuu wax aasaan ahayn unitygan iyo isku durnidan ka dhexeeya waxa weeyaan kor ilaa hoos xukuumadeenna waxay ku noqotay dhibaato ayay ku noqotay meelay ka soo galaan markii waayey inay barogaano iyo hadal ay sheegaan bay noqotay taas weeye nidaamkan inuu shaqeeyo oo hore u shaqeeyo ayaa loo baahanyahay shacabka dartii waxa weeyaan masaakiinta dartii biyaha heleen kuwa kale inay helaan inuu hore ugu sii socdo ayaa maxaan kula laga maarmaan taa markaa gacmo isku duubni baa ku wada qabtaan isku duubni ayaa wax ku qabanaynaa oo aan qorsheyna ku dhaqaajinaynaa kala fadhigan 7 ee golaha shanaad ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sii socon doona maalmaha soo socda barnaamijkan gaarka uu la socodsiinayo Cabdiraxmaan Buuxa wuxuu idinkaga imanayaa xarunta TV ku leeyahay magaalada Jijiga.